magaalada Hargeysa maanta waxaa soo gaaray Boobe Yuusuf Ducaale oo in muddo ah kaga baqnaa xanuun dalka. Boobe waxaa madaarka ciyaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin iyo waliba abwaano. Soo dhaweyntani ballaadhan ee loo sameeyay siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale waxaa ka hadlay madaxa suuqeynta ee shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jad, Saacad Cabdi Daahir. Waxna shirkadda Sagal Jad ay udub dhexaad u ahayd soo dhaweynta siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale maanta loo sameeyay. Waxaan dalka ku soo dhaweynaynaa abwaan mujaahid qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo annaga ka Sagal Jad ahaana ka tirsanaa bahda Sagal Jad ama dadka nusdambeedka Sagal Jad noo ah. Alxamdulilah waa maxay Ilaahay loogu mahadiyo Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale muddo shan bilood oo dalka dibadiisa uga maqnaa arrimo caafimaad, inuu maanta dalka aanu ku soo dhaweynay isagoo caafimaad qaba. Intaa kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey oo goobtani ka hadlay siyaasiyiin, abwaano iyo weliba dadweyne kale oo dhammaantood soo dhaweeyey. Waa soo dhaweynta Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo muddo shan bilood ku dhow xaalad caafimaad dibadda ugu maqnaa. Ilaahay baa mahad leh inuu maanta inoo soo noqday isagoo caafimaad qaba, laguna guuleystay qalliinkii iyo caafimaadkii u tegey. Waxaa isaguna aad u mahadsan qoyskiisa guud ahaan, gaar ahaana Yuusuf Boobe oo ah ninka kallida u saaray. Dee kolleyba intaynu isugu nimi waa intaa kooban. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in Boobe Yuusuf Ducaale, mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, oo muddo lix bilood shan bilood ku dhow xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, in Ilaahay soo nabadqab celiyey isagoo lugihiisii ku socda caafimaadkiisana dhan yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaadkiisii si taama ugu soo celiyo adeerkay Boobe Yuusuf Ducaale, si uu noloshiisii caadiga ahayd halkaasi uga sii wato. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhaweynay mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo aad wada garanaysaan, oo runtii lix bilood ka hor inaga tegay isagoo xanuunsanaya, soona laabtay hadda isagoo aad u caafimaad qaba, caafimaadkiisu boqolkiiba boqol fiican yahay. Waxaan u rajaynaynaa Boobe iyo Yuusuf oo ah ininkiisa kelida u saaray, labadaba caafimaad iyo cimri dherer ayaan u rajaynaynaa. Oo muddo shan bilood ahaa ku xanuunsanayay waddanka dibaddiisa, maasha allah maantana isagoo nabad qabay waddankiisa kusoo guriga noqday. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo nabad, ilaahay caafimaad ha siiyo isaga iyo inankiisa. Inankiisana aad iyo aad baan halkan ugu hambalyeynayaa inankiisa kelida u saaray. ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay siyaasi qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka waramay xaaladdiisa caafimaad ee waqtigani. 12kii Juulaay ayaan halkan ka tegey, 13kii baan magaalo Bangaloor la yidhaahdo oo dalka Hindiya ku taala tegey. Dabeedna maalinta ilaa maalinkan maanta howlo caafimaad baan halkaa u joogay. Muddo saddex bilood iyo dheeraada ayaan dayaalisis ku jiray, keliyu fadhiisteen. Dabeedna la ii meedhayey 26kii Oktoobar ayaan qalliin galay. Yuusuf Cabdiraxmaan oo aynankayga ayaa kelligii saaray. Marka waan iska nabad qabaa, waan caafimaad qabaa, waa ay arkaysaan. Ilaahay baa mahad leh. Siyaasiga Boobe Yuusuf Ducaale sidoo kale waxa uu u mahadnaqay dhammaan dadkii waqtigii xanuunka u jiifay u soo duceeyey. Mahadda inteedii labaad, intii gargaartay ee ka qayb gashay sidii aan ugu guuleysan lahaa howlaha caafimaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa. Waxaan u mahadnaqayaa Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga kulmiye, Samsam Cabdi Aadan iyo Maxamuud Xaashi oo qayb ka qaatay howlaha caafimaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwada koowaad ee dalka Jabuuti, mudane Cali Cabdi Faarax oo baarlamaanka ka tirsan, mudane Mustafa oo ah wasiirka waxbarashada. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya New Delhi, Siciid Cabsiiye, oo isaguna gacan weyn siiyey sidii ay ugu suurtoobi lahaa ama aan ugu gulaysan lahaa qalliinka. Waxaan u mahadcelinayaa shacabiga reer Jabuuti oo iyaguna kaalin mudan ka qaatay. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadaha ay ka midka yihiin Telisom iyo guddoomiyaheeda Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan u mahadcelinayaa Dahabshiil iyo Maxamed Siciid, Jaamac Omar iyo shirkadiisa. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Daalo, dowladda hoose ee Gabiiley, madbacadda Sagal Jad iyo dad badan oo kale oo iyaguna midba si ii kaalmeeyey.
سياسان دلكي وصار نغاي إلهي وحكبر يين وعبارة إن قدر قاضة إلهي وحكبر يين وحل اللي سعودي حيري إن فرفرو تأسيلا إينا بتقليو إنتي إني تلفون كي يي ميلد إنه ورسو حرير شرسي دون كنوا مهات سنتهين كالقار تتك قار ما لا في السوحد ليي قار حبيب السوحد ليي يقولوا مهات سنين وحما هات سن قويس كيغا حاس كيغا فاضمو يي يوسف وحنو مهات نقيا ورا لاهي باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار هرجيسا